Assalamu alaykum. Wa Mubarak Maxamuud Saleeban iyo channel-keeni Tayadon Media. Waxaynu halkii ka sii anbaqaadi doonaa taariikhdii taxanay noo ahayd dawladda Abbasiyiinta. Qaybtii horena waxay noo joogtay khaliifkii cusbaa ee musta'iin oo magacaabay ninkii la oran jiray Awtamish inuu maamulo dhulka Masar iyo galbeedka Carabta. Halka sirkaalkii kale la oran jiray Buuga Asharaabi ama Buuga Saqiir loo yaqiinay uu magacaabay gobollada Xilwaan iyo Mahrajaan. Maantana waxaan ka sii anbaqaadi doonaa duulaankii Roomaanka lagu qaaday. Haddaba daawad ayaan intaynaan muuqaalkiina gudagelin, fadlan haddii aad nagu cusubtahay nagu soo biir oo subscribe saar, sidoo kalena gambaleelka yar furo si aad ula socoto muuqaalada dambe aan soo gelin doono, annagana ay noogu noqoto dhiirigelin. Ku soo dhowaada muuqaalkiina maanta. Gugii 249 Hijriga waxaa duulaan lagu saaray Roomaanka. Duulaankaasna waxaa hogaaminayay sarkaalkii la oran jiray Jacfar bin Dinaar. Sarkaalkaasina wuxuu soo furtay qalcado iyo degmooyin dhowr ah. Dabadeedna sarkaal kale oo la oran jiray Cumar bin Cubaydullaah oo ka mid ahaa saraakiisha lagu dhaarto ayaa ku duulay qaybo kale oo ka mid ah dhulka Roomaanka. Sarkaalkan dambena wuxuu afka saaray dhinaca magaalada Maltiya isagoo ciidan lixaadle hogaaminaya. Dabadeedna waxay ku kulmeen meel la yiraahdo Arsi oo magaalada Marajul Usqaaf la yiraahdo ka mid ah boqorkii Roomaanka oo ciidan deegaanyaha hogaaminaya. Halkaasna waxaa labadii col ku dhex maray dagaal qadhaadh oo labada dhinacba ay ugaga dhinteen dad aad u badan. Markii dambena Cumar bin Cubaydullaah iyo ciidankiisiiba waa laga batay oo ciidankii boqorka Roomaanka oo aad u tiro badan ayaa dhinac walba ka hareereeyey. Goobtaasna Cumar iyo 1000 askari oo ciidankiisii ka mid ahaa ayaa goobtaas lagu dilay. Dagaalkaasina wuxuu dhacay 15-kii bishii Rajab ee gugii 249 Hijriga. Halkaasna waxay muslimiintu ku waayeen ciidan magugaha iyo abaan duulo qiimo badan ku fadhiyey oo ay ku seexan jireen. Bal iminkan aynu isla yara eegno geeridii ninkii la oran jiray Cali bin Yaxya al-Arwini. Muslimiintii nabar kale ayaa soo gaadhay oo waxay isna waayeen geesi kale oo gabaad u ahaa. Waa ninkii la oran jiray Cali bin Yaxya oo markii ay soo gaadhay geeridii Cumar bin Cubaydullaah iyo ciidankii kale ee muslimiinta ayuu Armiiniya oo uu guddoomiye ka ahaa ka soo gurmaday. Kadibna waxaa jidka u galay ciidan cadow ah, halkaas baana lagu dilay isaga iyo 40 kale oo ciidankiisii ka mid ah. Halkaas ayayna muslimiintu geesi kale iyo ciidan kale ku waayeen oo maalmo xanuun badan baa la soo gudboonaaday. Bal iminkan aynu isla yara eegno rabshado Baqdaad ka dhacay. Markii warkii dhiilada lahaa ee sheegayay geerida labadii abaanduulo iyo ciidan badan oo la socday la maqlay, ayaa waxaa ka dhacay magaalooyin ay ugu horreeyaan Baqdaad iyo Saamira oo ahayd caasimadii dowladdii Cabaasiyiinta, rabshado ay sameynayeen dadka calaysan dhacdooyinkaas xanuunka badan, sababtoo ah waxay ka gadoodeen dilka loo geystay labadaas abaanduulo iyo ciidamadoodii. Dadkii kacdoonkaas sameeyeyna waxaa ka mid ahaa ciidankii dhulkaas joogay, shacabkii iyo kuwii rabshadaha ka faa'iidaysan jiray ee Mooryaanta ahaa. Shacabkii halkaas mudaharaadka ka sameeyey waxay ku dhawaaqayeen fadhiga ha laga kaco oo cadowga ha lagu duulo. Ciidankii halkaas joogayna iyagoo ka faa'iidaysanaya rabshadaha shacabka cadhooday ayay iyaguna dhinacooda ka kaceen oo waxay dalbadeen mushaharkoodii iyo saadkoodii. Dadkii rabshadaha sameynayeyna meelo badan ayay burburiyeen. Meelaha ay burburiyeenna waxaa ka mid ahaa buundooyinkii magaalada, waxaana la sheegay dadkii maalqabeenka ahaa ee deganaa magaalada Baqdaad iyo Saamira inay hanti badan u diyaariyeen inay saaxay uga dhigan ciddii aadaysa jihaadka Roomaanka. Dad badan oo shacab ah oo gurmad ah baana ka yimid gobollada Xamdaan, Faaris iyo Ahwaas, iyagoo doonaya inay Roomaanka duulaan ku qaataan oo ka soo arsadaan. Laakiin waxaa la sheegay in dowladdu sameyn weyday wax dhaqdhaqaaqa iyo abaabul toona oo aanay wax ciidanaaba diyaarin. Dadkiina markii ay waayeen wax hogaamiya lama sheegin sida uu kacdoonkoodii ku dambeeyey. Iminkana waxaanu isleegaynaa dilkii la dilay sarkaalkii la oran jiray Awtamish. Gugaas waxaa la dilay sarkaalkii loo yaqiinay Awtamish iyo qoraagiisii oo lagu magacaabi jiray Shujaac bin Qaasim. Sababtuna waxaa lagu sheegay markii khaliifka cusub ee musta'iin uu xilka la wareegay, sidii aan soo sheegnayba wuxuu ra'iisul wasaare ama gacanyare ka dhigtay sarkaalkaas la oran jiray Awtamish.
haddaba sarkaalkaas uu mustaciin gacan yaraha ka dhigtay ee lagu magacaabo awtamiish iyo nin kale oo la odhan jiray shahiig al-khaadim oo ahaa ninkii mustaciin u qaabilsanaa arrimaha qoyskiisa ayuu wuxuu ku fasaxay hantidii dowladda oo sidii ay rabaan ayay ka yeelayeen. Waxa iyana khismadda dowladda gacanta kula jirtay oo iyana sidii ay rabto hantidaas ka yeelaysay mustaciin hooyadiis. Hantidii dowladda ee gobollada ka soo xiroonaysayna saddexdaa qof gacantooda ayay ku dhici jirtay, markaas ayay iyaguna sidii ay rabaan ka yeeli jireen. Ciidankuna markii ay arkeen inay dhowr qof hantidii ummadda ay ku ciyaarayso iyaguna ay gaajo ku jiraan, ayay waxay go'aansadeen inay eedsiiyaan oo wixii hanti ay urursadeen eedsiiyaan oo aanay calfan. Nimankaas dhaqaalaha maamulaya ayaana maamulkoodii gacanta u galay oo sidii ay rabeen ka yeelayey, boqorkii yarka ahaana la haystay ayuu noqday. Sidaas awgeedna qayb ka mid a ciidankii oo gadoodsan ayaa soo weeraray ninkii la odhan jiray awtamiish oo wakhtigaas ku sugan qasrigii mustaciin. Kadibna ciidankii intay u soo galeen ayay mustaciin gurigiisa kala baxeen isagoo arkaya oo indhihiisu shanta yihiin. Markaas ayay dileen isaga iyo qoraagiisii oo lagu magacaabi jiray Shujaaca bin Qaasim, dabadeedna waxay boobeen gurigiisii oo ay hanti iyo alaabo xoogle ka heleen. Dilkaasuna wuxuu dhacay 12-kii bishii Rabiicul Aakhir ee guggii 249-aad ee Hijiga. Haddaba awtamiish markii la dilay, mustaciin wuxuu kaaliye ka dhigtay nin lagu magacaabo Abu Saalix Maxamed bin Cabdulaahi binu Yazaad. Dhinaca kale, ninkii la odhan jiray Fadli binu Marwaanna waxa uu ka casilay wasaaradda maaliyadda oo wuxuu ku beddelay nin la yidhaahdo Ciisa binu Farkhaan. Sarkaalkii kale la odhan jiray Wasiifna wuxuu u magacaabay inuu maamulo gobolka Ahwaas, halka sarkaalkii kale la odhan jiray Buugaa Sakiir ama Buugaayarena uu u magacaabay Falastiin, oo labadaa ninba uu istaafiyey oo nin kasta xil ayuu u dhiibay. Bal haddaba iminkana waxaan isleegi doonaa guggii 250-aad iyo dhacdooyinkiisi u mudnaa. Guggaas waxaa kacdoon sameeyey nin lagu magacaabo Yaxya binu Cumar binu Yaxya binu Xuseen oo ka tirsan firkii Cali binu Abi Daalib. Ninkaasina Kuufa ayuu ka soo baxay. Haddaba sababta ninka kan kacdoonka u sameeyey waxaa lagu sheegay Yaxya oo ah ninkan kacdoonka sameeyey waxaa ku dhacday wax la'aan aada, deyn aad u badanna waa lagu yeeshay. Markaas ayuu wuxuu soo aaday ninkii lagu magacaabi jiray Cumar binu Faraj oo isagu dowladdii Cabaasiyiinta u qaabilsanaa danaha firkii Cali binu Abi Daalib. Laga soo bilaabo xilligii maamuntalada qabtay daalibiyiintu ama firkii Cali binu Abi Daalib, dowladda daryeel gaar ah ayay ku lahaayeen, waxaana loo qoondayn jiray dhaqaale iyaga lagu daryeelo. Haddaba Yaxya wuxuu ka soo sadcaalay gobolka Khuraasaan, waxayna ahayd xilligii uu mutawakil talada hayay, wuxuuna u yimid ninkaa lagu magacaabo Cumar binu Farad oo isagu ahaa ninkaa dowladda Cabaasiyiinta u qaabilsanaa arrimaha daalibiyiinta, wuxuuna weydiistay xaqii la siin jiray inuu wax ka siiyo. Markaasuu si qalabsan ula hadlay, kadibna Yaxya intuu aad u cadhooday ayuu golihii dhexdiisii ku caayay. Markaas ayaa xabsiga la dhigay, muddo markii uu xidhnaana waa la soo daayay. Dabadeedna Yaxya wuxuu muddo iska joogay magaalada Baqdaad, kadibna noloshii ayaa ku adkaatay. Markaas ayuu wuxuu aaday magaalada Saamiraa, wuxuuna halkaas kula kulmay sarkaalkii la odhan jiray Wasiif oo ka mid ahaa madaxda dowladda. Kadibna wuxuu ka codsaday inuu mushahar u qoro. Kadibna Wasiif ayaa si qalabsan ula hadlay oo wuxuu ku yidhi, maxay tahay sababta adiga oo kale mushahar lagugu qorayo? Haddaba arrintaasu markay dhacday, Yaxya oo aad u xanaaqsan ayaa ka tegay, kadibna wuxuu agbaaray gobolka Kuufa. Kuufana wakhtigaas waxaa joogay oo guddoomiye ka ahaa nin lagu magacaabo Ayuub binul Xasan binu Muusa. Kuufana waxay maamul ahaan hoostegi jirtay taliskii Maxamed binu Cabdulaahi binu Daahir oo ka mid ahaa firkii Daahir binu Xuseen, halkaas buuna Yaxya ka kaxaystay dad aad u badan oo reer miyi u badan oo isaga taageersan. Wuxuuna tegay tuulo la yidhaahdo Camaad, dabadeedna ninkii xafiiska boostada joogay isla markaasna warsidaha dowladda ahaa ayuu warkiisa iyo waxa uu maagan yahay u sheegay, isaga oo doonaya inuu dowladda warkiisa gaadhsiiyo. Ninkaasina wuxuu warkiisii u gudbiyey oo dhabaal u diray Maxamed binu Cabdulaahi binu Daahir oo ahaa isagu guddoomiyaha guud ee gobolka Khuraasaan. Kadibna Maxamed wuxuu amar siiyey Ayuub binu Xasan iyo Cabdulaahi binu Maxamuud oo wakiilo uga ahaa dhulka loo yaqaano Sawaadka, wuxuuna amar ku siiyey inay labadooduba ciidan wada jira ku saaraan
ninka lagu magacaabo Yaxya bin Cumar iyo dadka shacabka ee u meeshas ku rusadayba. Haddaba marka xaar halka marayo, ninkii kacdoonka waday ee lagu magacaabi jiray Yaxya bin Cumar wuxuu soo kaxaystay 7 nin oo fardoolay ah, markaasuu wuxuu soo agbaray Kuufa. Markii uu Kuufa yimidna, wixii khasnadeeda lacagta ayay ka qaatay. Labadii xabsi ee magaalada ku yeelna, intuu tagay ayuu dadkii ku jiray oo ka qaaday oo uu sii daayay. Dabadeedna Yaxya Kuufa waa uu ka baxay oo wuxuu galay dhulka beeralayda ah ee Kuufa u dhow, meel magaalada 3 min qaad u jirta. Dabadeedna waxaa ka daba tegay koox Sayidiina oo isaga taageersan. Waxaa iyana soo gurmaday dadkii meelahaas ka ag dhowaa oo reer miyi u badan. Beer weyn oo halkaas ku taalay ayuuna degay, dad badan baana ku soo hantay oo ugu xoogsaday. Haddaba marka arrinan ka marayso, ayaa guddoomihii gobolka Khuraasan ee lagu magacaabayay Maxamed bin Cabdulaahi wuxuu u diray sarkaalkii la oran jiray Xuseen bin Ismaaciil bin Ibraahim bin Mus'ab, wuxuuna amar ku siiyey inuu dagaal ku qaado Yaxye iyo dad kala socdaba. Kadibna sarkaalkan lagu magacaabay Xuseen bin Ismaaciil ciidankiisii ayuu la guuray. Kadibna waxa uu degay meel u dhow ninka kacdoonka waday ee lagu magacaabi jiray Yaxya bin Cumar. Haddaba markii uu Yaxya arkay in ciidan soo ag degay, ayuu wuxuu u guuray degaan la yiraahdo Sayib. Tuulooyinkii uu sii marayay oo dhanna waxaa ka sii raacay dad kale oo taageersan, maxaa yeelay ummaddu waxay ka niyad jabeen dowladda jirta oo aan la garanin cidda madaxda u ah iyo cidda ay u shaqayso, sababtoo ah waxaa taladii ummadda gacanta ku dhigay askar iyo kooxo danaystayaal ah oo hantida inay boobaan shaqo ka dhigtay oo aan ummadda waxba u tarayn. Dabadeedna Yaxya tuuladana waa ku sii guuray oo wuxuu afka saaray oo ku laabtay Kuufa. Markaasna waxaa ka hor yimid ciidan uu hogaaminayo sarkaal lagu magacaabi jiray Cabdiraxmaan bin Qidaab, waxayna isku heleen meel buuntada Kuufa u dhow. Dagaal daran baana halkaas ku dhex maray labada ciidan. Kadibna waxaa laga adkaaday oo jabay ciidankii uu hogaaminayay sarkaalkii la oran jiray Cabdiraxmaan. Ciidankii Cabdiraxmaan markii ay jabeenna waxay u guureen dhinaca deegaanka Shaahi, halkaasna waxaa ugu tegay ciidankii uu hogaaminayay sarkaalkii hore aynu soo xusnay ee ahaa Xuseen bin Ismaaciil. Dhinaca kale, Yaxya iyo dadkii taageersanaa waxay si toosa u galeen Kuufa. Kadibna waxaa ku soo heentay Sayidiintii oo aynu hore u sheegnay inay taageersanaayeen, oo magaalada Kuufana ay xaruntooda ahayd. Halkaas ayuuna Yaxya wuxuu kaga dhawaaqay in la raali geliyo ehelkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, kelmaddaas oo ahayd mid ay adeegsadaan firkii Cali bin Abi Daalib marka ay kacaan. Waana sii xoogaystay Yaxya oo ciidan iyo taageerayaal badan buu helay, gaar ahaanna waxaa taageeray dadkii magaalooyinka joogay, magaalooyinkaas oo ay Baqdaad ka mid tahay. Aad bayna ugu farxeen warkaas, maxaa yeelay waxa loo arkay geesi u soo baxay shacabkii dulmanaa, siiba quruntii carabta ahayd oo madaxa iyaga lagaga taagnaa. Ciidankii dowladda oo uu hogaaminayo Xuseen bin Ismaaciil waxay deganaayeen goobtii la oran jiray Shaahi, waxaana halkaas loogu geeyey gurmad iyo saahay. Yaxyana Kuufa ayuu wuxuu ka waday abaabul ciidan oo uu ku diyaar garoobayey. Dabadeedna qaar Sayidiintii ka mid ah oo aan dagaal iyagu waxba ka oqon ayaa Yaxya kula taliyay inuu weerar ku qaado ciidankii Xuseen oo saldhigoodii isaga nasanaya. Dadkan uu watay Yaxyana waxay u badnaayeen dad aan dagaal iyo xeel aqoon u lahayn oo reer miyi u badan, waxayna ku khasbeen Yaxya inuu ciidankii Xuseen bin Ismaaciil oo saldhigoodii iska jooga inuu weeraro. Haddaba daawadayaal, haddii eebba idmo, muuqaalkeena dambe halkaas ayaynu ka sii anbaqaadi doonaa. Maantana halka aynoogu joogto, wasalaamu calaykum.